waxaa loo saari jiray tan imanka aan kuu sheegiyo guur sideennii horee dhisnayd ayaa guurtai odayaal ahayd odayaashii guurta talina sheekh ubraani shekh yiisu sheekh madar madaxda oa way dhammaadeen salemaan maxamuud aadan iyo midmid baa ku hadlay dad kalaa meeshii ku soo laga soo buuxiyey marka rag dagaalamayo oo ninku hub iyo af iyo wax walba dagaal markay tay wax kastaa la samayn karaa laakiin dagaalku dagaal dani ku jirta mi

halaysugu yimaado maslaxadda ummaddu waxay tihisiyaase cabdulaahi jawan oo ka mid ah siyaasiyiinta somalilan ayaa ka hadlay muranka siyaasiga mar kale ka dhex xurtay xukuumadda somalilan iyo xisbiyada mucaaradka siyaase cabdulaahi jawan ayaa baaqu diray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda waxaanu u soo jeediyey in la magacaabo guddi heer qarana oo isku soo dhawaysa waanwaanna ka dhex dhalisa dhinacyada isku haya khilaafka siyaasiga ah e guddigay magacaabayaane loo dirayay xisbiyada macaaridkaah inay guddi qaran oo ballaadhan min galbeed lacaddo ilaa laasqoray dadka degen ee somalilan xubnaha sharafta e e e e leh ee e ka tirsan ee waayeelka ah ee culimmada ah ee waxgaradka ah ee aqoonyahanka ah ee ganacsatada ah guddi intaa ka kooban in loo diro ayaa seegtay xukuumadda markaa waxaan leeyahay imakana dee maynaan kala tegin arintii m my waynu joognaa waa dhisannahay ururadii mucaaradkaa way joogaan waxbay ku dhawaaqeen go'aankoodii siayla noqotay way sheegeen iyaga wasiirkuna wuxuu ku jawaabay iyo taliyaha bliisga waan daawalayona way sheegeen nin waliba wuxuu tirsanayaa anu xaq iyo gar ku taagan yihi marka waxaan leeyahay waxaa waaa To... wax ka qaban kara guddiga heer qaran ee aan sheegayo oo sheekh cabdillaahi sheekh sheekh cali jawhar iyo ragga lammidkaa la miisaanka ah ee meel walba joog waxgaradkaa ee dalkan horo ugu soo tabcay imakana loo baahaye ina aridiisa wax ka galaan in guddigaa la magacaabo ayaan u soo jeedinayaa ooay dhan waliba ku kalsoon yihiin aan u arkaayo ina kuwa usoo joogsanayaan uaaradkii xukuumaduna ay ku dadaasa arita waa talasoo eedi l ukumadaeg qolyahan mucaaradka xisbiyada iyana qodobaaseega aniga sia gu muqato ota madawene waaa badli karomadawenla dooa aiada in aga adlidtueg orosima way jiri jirtay oo madaxweyne aan loo kordhin inama soo marin waaaa kii ugu horeeye mooyaane cabdiramaan axmed cali ayuunbaa waktigii ay nagaga eged snm taaasnm ku yimid smmanaama gudasadeedu waay ku saraysa laba sanadood 99 maraaxilkii snm ku wareejinn ayuu is la dhamaada erosimaag adkadu eekaa hore noo yaalbaaakameye intii ka dambeysay mid aan korosiim la siin maxamed xaib gaal baa ls al unaariisto daah ryal kahin baa lasiiyey waxaa la siiyey maak a axmed maxamed maxamuud siraayo kana guurtida waa kiu kordhiyey marka cudur weyn maaha hadii wax dani keentay in la yihaahdo ma abalayno markaa albaabkaa ka baxo dee meeshii aran baa no qarannimadii baa ka baxays mara aa leeahay waxaan xukuumadda mar kale ugu celinayaa halka looga diraayo eeg hadalka waa la sanaa lamadoo fadhiisto waxaa u dirteen cali maxamed waran cadde iyo duur iyo rag kaloo la mid a waa xaafad waxay u arkayaan marka anugu aragtida ay ka qaadanayaan nimankaas ee xukuumadda iyo siainfaallo ka bixin maayo warre qiimo leh ee baarjeex kulligood ragga mees joogay laakiin dareenkaay ka arkayaan xisbiyadani waa mid ka duwan <imitation> kii guuli ku dhalan <imitation> lahayd marka waaale xaafad yaa laga dhigin <imitation> arinta arin qaran ha laga dhigo taa xagga xukuumadda hada ku bediyey ururada labada xisbina waa lea waxaa idi sheegay inaad tiraahdaan war wax kastoo na soo gaara oo nagu dhacay maanta waxaan u tanaasulay oanu xerinaynaa d y dadka iyo dalk dntooda waxaau gelanaa doorashadii noo kasty tahay walaalayaal hana la siiyo odk umada odkana siiya aad bay waafi ugu noqon lahayd waxaa arkaa ina guul ku libaysan lahaayeen imikana waanaga tgeen maaha mara waaan leea labada dhinaba middi midi ktaagta hala oojiyo ha laysugu yimaado maslaxada ummad waay t waawaan ururaha meesha dhashay laba sharci baa isku hagaagay doorashadii la qaban lahaa saddex iyo tobanka lqaban lahaa ka horbadi saddex iyo tobanka oo maalinta kaga eegay kumishikii meesha joogay baayidhi ma qaban karayno doorashadana waxaa mas-uulka guddiga doorashada guddiga doorashada mar ma qaban karayno mudda sheegeen muddada sheegeen intaasaan ku qaban karayna waaa le tii hala raaco oo haloo hogaansamo xukuumadduna ha raacdo xisbiyada mucaaradkana ha raace doorashadii markaa u diyaargarowno ee ha la fuliyo ururada sagaalka ee soo baxay iyo saddexdan xisbi sharcigaa dhigaya ururadu tobankii sanaba in mar la furo way isku soo beegmeen doorashadii madaxtooyadu sharci bay ahayd in la qabto wakhtigeeda iyona wakhtigooda in la sameeyo e tobankii sana ka dhamaadeen in la sameeyo iyana sharci weeye markaa labadii arimood haddii ay isku dhaceen soomaalidu waxay tidrahdaa hadba sida loo jabo ayaa loo dhutiya waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay xisbiyada walaalayaal amba ilmaadirayaal faysal waana qaaho waa nin niyad wanaagsan cabdiraxmaanna waa sidoo kale war waxbadika xumaan maayaan waaa tia doorashadii hala galo waanu gela doorao ti madatoyasady to inan dhacan cid walibawaoge taa iska daay kudegsady tok m ata afary tobanba oogaa dooaadi iska saarantay halagalo aadlee si a lagu samey obatie alaya laai w ale dainyaroaiy aweenla kiiyo

muxuu ahaa maadaama oo aad ka mid ahayd siyaasiyiintii somalilan intaasoo dhan soo joogtay waxaa loo saari jiray tan imaka aan kuu sheegayo guurtideennii horee dhisnayd ayaa guurti odayaal ahayd odayaashii guurtida talina sheekh ubraahin sheekh yuisu sheekh madar madaxda o a way dhammaadeen salemaan maxamuud aadan iyo midhmidh baa ku hadlay dad kalaa meeshii ku soo laga soo buuxiyey marka howlqabadkii guurtida ayaan sidii hore ahayn raggii guurtid ahaa ee horaag joogin meesha marka halkaasi xagaldaac baa ka yimid marka waaan leeyahay imiala dee raygaygu kaa sheegoo guddi aranala magacaabo taasumaa anigu ku adkaysanaa soo jeediaa kuwaasoo kalaa alka keeni jiray imikaa hadii ay yimaadansoo galaan way keenaan al o wanaag baa dhalanoomarka rag dagaalamayo oninku hub iyo af iyo wa walba dagaal marketa wa kastaa la samayn karaa